halkan waa waddada maka al mukarama waa xilli dhexe oo habeennimo ah magaalada muqdisho inta badanna ganacsiyada waa la xiray laakiin meelaha qaar waa lagu caweynayaa cadnaan maxamed ibraahim oo ah wiil dhallinyaro ah waxa uu shukaanta hayaa moota bajaajsiisa welina waa uu shaqaynayaa qorshihiisuna waa inuusan caawa seexan ilaa uu waagu baryo sidaasi ayuu soo ahaa sannado dhowra waxa uu ka mid yahay dhallinyaro badan oo shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa u wareejiya habeenkii kadib markii fursado dhinaca suuqa ah uu uga muuqday waxaan shaqeeyaa habeenkii waxaan ka shaqeeyaa magaaladan arkoysa oo muqdisho marka waxaa waaye habeenkii waxaan u doortayna waxaa ka mid ah habeenkii horta badna halkii qof labadii qof aa qaadaysata lacago fiicana laga qabtaa lacagii oo maalintii bajaaja ah dadka kuu raacaan iyo habeenkii ay dadka tan ay bixiyaan ismalahan aniga hadda ii jeedid mootadan habeenkii ayuu sheegay steeringkeeda soo qabsanaa habeenkii oo dhan waa shaqeeyaa ilaa waag uu ka baryo marka waxaa waaye haddii dhallinyaradan aad waa og tahay in way jecel yihiin inay gaaraan oo xilliga dambe inay gaaraan haddaba haddaad ku gaari lahayd habeenkii shukaansii wax walba adoo shaqeysanayo ku gaara xilli dambe tan kale habeenkii waxyaabaa lagu doortay waxaa ka mid ah habeenkii lacagta la qabanayo shan beri ilaa lix beri ma la qabanayo waddada maka al mukarama waxay ka mid tahay meelaha ugu saxmadda badan maalintii oo waxaa isticmaala gaadiid badan da'yar badan ayaa u arka inaysan abuuri karin dhaqaalo fiican haddii ay maalintii shaqeeyaan taasi beddelkeedana ay door bidayaan guuraha habeennimo sida v o e da uu u sheegay ayuub maxamed ibraahim marka maalintii waa ka shaqeynaya maalintii jaamka iska badanna waa habeenkii habeenkii obadashta habeenkii aa shaqeeyaa ilaa iyo todoba saac iyo maas habeenkii jaam la'aan iyo buuq la'aan aa ka doortay habeenkii taraafika marmanshiibiyana male marka saasaa ku doortay baabuurtana waa yaryihiin qaar dhan waa la xareeyaa saasaa ku doortay habeenkii maalintii oo dareeyaa jaamka habeen jaam dhan ma arkaysid meelaha dhan waa firaaqo badanaa mootooyin lay socdaanba marka laga yimaado saxmadda waddooyinka iyo ciriiriga gaadiidka ee muqdisho arrinta xiisaha leh ayaa ah in dhallinyaradan ay maalintii u arkaan inay dhici karaan khataro dhinaca ammaanka ah sidaasi darteedna ay door bidayaan shaqooyinka habeenkii ah habeenkii lagu dooran karo waaba aniga naftirkayga aan ku doortay waxaa ka mid ah riski badan iyo danger badan ma leh oo magaaladan oo habeenkii arkoys waxaa waaye iska nadiif qaraaxay iyo askari iyo nin kale isqabsanayay meel habad ka dhexaysa adima maqlaysa adi habeenkii nadiif waay jawigeedana wuu degan yahay ku dhowaad 8 saacadood oo habeenkii ay shaqeeyaan waxay dhallinyaradan sheegayaan inay soo gasho lacag ku dhow $50 taasi oo ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoysaskoodaba walaahi qarashka oo habeenkii usoo gala badan habeenkii oo ilaa iyo 8 saac mala iska shaqeeyaa adi qarashka ugu filan waa ka xareystaa habeenkii habeenkii wallaahi adi 30 ilaa 35 waa qaataa habeenkile ilaa 8 saac mal marka aa shaqeeyo waa qaataa meelaha aan shaqaalaha dabki iyo bakaaraytaaba waa marmar saabiyaan meelahaasaa ka shaqeystaa iyo waa beri habeenkii waxaa qaadnaa dad damaashaadaayo iyo dadka oo shaqeeyaan oo badana xitaa waxay u badiyiin dadka oo damaashaada u badiyin habeenkii bajaajtu waxay shaqa abuur u noqotay dhallinyaro badan oo ku nool caasimadda soomaaliya waana isha dhaqaale ee qoysas badan oo ku nool muqdisho in habeenkii shaqadan guuraha ah ay dhallinyaradan qabtaan waxay muujinaysaa isbeddel 10 sano ee ugu dambeysay ku yimid xamar cabdilcasiis barrow v o a muqdisho